kulanti wacan wanaagsan daawadayaalalkani waa horseed fani media. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad soo booqato janaalkeenna, subscribe inoo saar furo gambaleelka si muuqaaladeenna dambe ay ku soo galaan mahadsanida. Muuqaalkan cusub waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dirayaasha muslimka ee ku jira shirkadda filimada samaysa waxa ay ramadaan kariim leeyihiin daawadayaasha ama taageerayaasha ku xiran, waxaana ay duco iyo allabari isugu dareen si in ilaahay uu ka badbaadiyo cudurka haatan dunidu halakeeyey taageerayaashooda islaamka ama dhammaan muslimiinta oo idil. Waxaa jira tiro dhowr ah oo jilayaala oo ku jira shirkaddan filimada musalsalaadka soo saarta, waxaana ay soomaan sanad kasta bisha barakaysan ee ramadaan, iyagoo intooda badan ay yihiin bishaasi kuwa cibaadada u go'a. Qaarkood waxaa lagu xantaa in ay yihiin kuwa xag jira oo aad ugu fogfog diinta islaamka. Marka sidaa taa laga tago, intooda badan waxaad arki doontaa hablo atriishooyina oo muslim ah, kuwaas oo sooma bisha barakaysan ee ramadaan, haddana meelaha qaar jirkooda iyago u qaawan yahay aflaamta musalsalaadka ku jira. Waxaan maqli jiray cilmigayga qaado camalkaygana dhaaf mahmah ah. Sidaas darteed jilayaashaasi waxa ay markan soo xidheen iyagoo asturan mariyo asturnaantu ay ka muuqato, waxaana ay u hambalyeeyeen daawadayaashooda iyo taageerayaashooda aflaamta musalsalaadka ku jecel. Waa kuwada atriishada Hinaqaan. Hinaqaan waxay u rajaysay dhammaan taageerayaasha iyo muslimiinta ramadaan wanaagsan. Sidoo kale waxay soo xiratay mara xijaaba oo jaalla ah, waxaana ay soo qortay qoraal sawir uu la socdo oo ku aadan bisha barakaysan ee ramadaan, in markaasi ay u rajaynayso kuwa caabaq u halakeeyey in ilaahay uu ka bogsiiyo, bogsashadaasina uu ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa kale ee aan qabinna uu ka ilaaliyo. Labo, Sanaqaan waxay la wadaagtay sawirkaasi oo noqonaya mid ay aad u faraxsan tahay hooyadeedna ay la gashay, waxaana ay u muuqataa mid aad u qurux badan. Xijaab cad oo muslimiintu xidhaan ayay soo xidhatay, waxaana ay ku soo qortay ramadaan kariim, iyada oo ugu talagashay weliba ka ilaahay ka baraysay in ramadaantan ay u noqoto mid nolosheeda wax isbeddela ku keenta. Waxaana ay tiri insha allah, Dibika Kakar iyo Shucayb Ibraahim, lamaanayaasha muslimiinta ah. Dibika Kakar waxay ahayd gabar hindiyad ah, balse waxa uu soo islaamtay wiilkaasi maadaama isaga ay u dhaxday ama uu guursatay. Shucayb Ibraahim oo muslim ah ama aad ku taqaanaan musalsalkii Jacayl Dilaama noqon karaa, waxaa lagu magacaabaa Abamanyu. Labadooda lamaanayaashu waxay u rajeeyeen ramadaan kariim muslimiinta oo idil, waxaana ay sheegeen in ay la qaybsanayaan xanuunka haatan dunida ka jira, waxaana ay sheegeen in ilaahay subxaanahu watacaala ummadda uu ka qaado COVID-19, waxaana ilaahay uga baryeen in kuwa qaba in ilaahay bogsiiyo, kuwa aana qabin ilaahay ka badbaadiyo. Afraad waa Amaana Shariifa. Amaana Shariifa waxa ay taageerayaasheeda u rajaysay ramadaan kariim, waxaana ay fidisay duco muhiim u ah oo ku aadan in ilaahay subxaanahu watacaala ka ilaaliyo muslimiinta koronaha. Amaana waxa ay sidoo kale kaga yaabsatay sawir cajiib badan, iyada oo muuqaalkaasi ugu duceysay dhammaan muslimiinta in ilaahay ka badbaadiyo xanuunka. Sidoo kale Himansha Kuraana waxa ay soo labisatay dahab asli ah iyo sidoo kale dhar waayo, waxaana aktarada Bunjaabiga u rajaysay muslimiinta ramadaan ama ramzaan kariim, waxaana ay sheegtay in ilaahay uga baryeeso in xanuunada Allah uu ka badbaadiyo. Lixaad ama markaasi jilaaga kale ee ku jira lixaadka isna soo galaya waa Muxsin Qaan iyo rishtaakiya kehlatahay. Ninka lagu magacaabo Muxsin Qaan waxa uu taageerayaashiisa u rajeeyey jaande mubaarak, ducaayo u raaciyey oo ku aadan in ramadaanta Rabbi subxaanahu watacaala uu naga badbaadiyo xanuunada. Shahir Sheekh iyo rishtaahayn Biyaariki aktarkaasi isna waxa uu faaniskiisa u rajeeyey isagii waalidkiisaba ramadaan kariim. Sideedaad waxaa soo galaya Iqbaal Khan. Iqbaal Khan waxa uu soo dhigay barta Twitterka, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahadsan, maanta waa maalinkii soomaynay, kuwa soomaya ee u soomaya ilaahay dartii duca ayaanu ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala duca ayaa weydiisanaynaa buu yidhi, ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ilaahay subxaanahu watacaala dunida ha badbaadiyo oo dunida ha ka badbaadiyo xumaanta iyo sidoo kale waxyaabaha haatan ka dhex dhacaya ee xanuunada corona virus uu kow ka yahay.
kuwaasi waa jilayaasha iyagu u rajeeyay dhammaan muslimiinta ramadaan kariim fadlan subscribe saaro horseed fari media si share gray oo garsiisa saaxiibadaada maadsanid